wasaaradda caafimaadka si wara lagu faafiyay baraha bulshada uu sheegay inuu xilka iska casilay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Wararkaasi ayaa saacadihii la soo dhaafay si weyn loogu hadalayay baraha bulshada, hase yeeshee afhayeenka wasaaradda warfaafinta Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oraan oo war qolala soo saaray ayaa ku tilmaamay kuwa aan waxba ka jirin. Wararka lagu faafiyay baraha bulshadu waa been abuursal iyo dhaartoon lahayn ee lagu sheegayo inuu shaqada ka tagay taliyaha booliska Soomaaliya General Cabdi Maxamed Xijaar. Waxaa baraha bulshada lagu daabacay qoraal been abuura oo lagu sheegay inuu taliyaha booliska Soomaaliya General Cabdi Xasan Xijaar uu isaga taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya. Taliye Xijaar oo warbaahinta la xiriirtay ayaa sheegay inuu la yaabay markuu arkay qoraalada been abuurka ah ee baraha bulshada la isku dhaafsanayay, isla markaasina ulajeedku yahay in YouTube-yada magac lagu raadsado iyo sidoo kale commentiyada. Taliyaha booliska Soomaaliya ayaa ku guda jira shaqada uu qaranka u idnay, wuxuuna galabtaas shir gudoomiyey kulanka todobaadlaha ee saraakiisha taliska isxaq wareysta hawlaha guud ee amniga dalka Soomaaliya. Baada saxaafadda Soomaaliya oo aan ammaanayo shaqada wanaagsan ee bulshada u hayaan, waxaan ku boorinayaa inay ka fogaadaan wararkan xaqiiqda ku salaysnayn si looga fogaado inay lunto kalsoonida ummadda, ayuu yidhi General Cabdi Xasan Xijaar, taliyaha xoogga ciidanka Soomaaliya. Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalxa, Telefishinka Madaxa Banaan, Star TV.